gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani axmed muumin seed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa kaga hadlay isacsiraadii qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda siilaanya ka tirsan kuwaasi oo maalintii shalay iska casilay xilalkii ay ka hayeen waxaana uu yidhi waxaad ogeydeen runtii shalay wixii aanu saddex sano haddana xisbiga wadani aanu ka hadlaynay cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa iyo dhibaatada xukuumadda axmed siiraan iyo dalka ku hayso ayaa shalay dhaboobay. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa iscasilay raxan wasiiraa oo runkii aan la odhan karin waa wasiiro yar baa iscasilay, laakiin ah raggii hoggaanka iyo mayalka u hayay xukuumadda axmed siiraayo ayaa si mugle iyo miisaan la shal uga baxay. Runtii halkaa waxaad ka arkaysaa cadaalad darradii anagu aanu sheegaynay waxay ka dhex dilaacday xukuumadda gudaheeda xisbiga kulmiye gudihiisa. Madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraayi maalintuu eerboodka ka soo dhaadhacayay wuxuu yidhi u kala eexan maayo, laakiin maanta wuxuu dadka u sheegay shacabka reer Soomaaliland inuu cadaalad darradii gudihiisa ay ka bilaabantay. War ilaahbaa nagu dhaariyay ninka xisbiga kulmiye cadaaladu samayn waayey. Wariba ilaah baa nagu dhaariyay ninka wasiiradiisii iyo gacmihiisii hoggaanka mayalka u hayay cadaaladu samayn waayey, ayay Soomaaliland cadaalad ku sugaysaa. Waa nasiib darro Soomaaliland ku habsatay maanta in runtii uu burburo xisbiga kulmaya ay xukuumaddii kulmiyana axmed siire ay hoggaaminayna halkaa ku burburto, waayo lama odhan karo wasiiradaas wasiirro yar bay ahaayeen ciddii hoggaanka mayalka dowladduna haysabay. Geesta kalena xogayaha warfaafinta xisbiga wadani Booba Yuusuf Ducaale ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ku saabsanaa iscasilaadda wasiiradii ugu tirada badnaa oo shalay iska casiray xilalkii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, waana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sida tan. Bishan Oktoobar 26-keedii 2015-ka waxaa magaalada Hargeysa ka dhex qarxay muran iyo ismaandhaaf ka dhex jiray xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ee talada haya oo soo taxnaa tan iyo kalfadhigii saddexaad ee xisbigaas ee burco ku qabsoomay 2008-dii, isagoo xisbiga kulmiye ku magacaaban xisbiga talada dalka haya. Ilaa waqtigaas jidka uu marayay wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayn himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaala, balse wuxuu biyoshubanayay siyaasad qoriisu dhiib kooxeeda. Wuxuu inagu waday wada khaldan oo uu ku aambinayo qarankan socod baradka ah. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii lixdankii laynu aambiyey u aambino oo himiladii dadka iyo halgankii ummadaba la jahawareeriyo. Haddii aanu nahay xisbiga wadani, aad ayaanu iskaga dhowrnay inaanu ka hadalno ama faragelino doodaha iyo muranada xisbiga dhexdiisa ka socday, annagoo aaminsan in aanan ka nabad galeen isagoo xisbiga kulmiye ku magacaaban xisbiga talada dalka haya. Ilaa waqtigaas jidka uu marayay wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayni himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaala, balse wuxuu biyoshubanayay qoriisu dhiib kooxeed. Wuxuu inagu waday wada khaldan oo uu ku aambinayay qarankan socod baradka. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii lixdankii laynoo aambiyo oo himiladii iyo halgankii ummadda loo jahawareeriyo. Haddii aanu xisbiga wadani nahay, aad ayaanu iskaga dhowrnay inaanu ka hadalno ama faragelino doodaha iyo muranada xisbiga dhexdiisa ka socday, annagoo aaminsan in aanan ka nabad galeen annagoo oo aan dhiila naga dhex taagnayn. Mar haddii iminka burbur dowladeed iyo walaac qaranba abuurmeen, waxaanu xisbi ahaan aaminsannahay in lagu dhaqmo habka dimuqraadiyadda, tartanka xalaasha ah, iyo xeerar kala gaarka ay xisbiyadu leeyihiin iyo guud ahaanba xeerka 14-aad ee xisbiyada. Waxaanu aaminsannahay in laga fogaado kooxaysiga qoriisu dhiibka ah iyo ku danaysiga magaca reeraha oo ay xukuumaddan axmed siilaanyo si baahsan oo foolxun u adeegsatay intii talada dalka ay haysay. Waxaanu shacabiga Soomaaliland u sheegaynaa in aanu dariiqa ay jeexayaan uu yahay mid aan lagaga dayan karin. Wax la qaadan kara ma aha in madaxweynuhu isugu yeedho koox wasiir ah oo uu reernimo ku xushay isagoo isugu yeedhi karayay golihiisa xukuumadda oo isu dhan oo uu tala weydiin karayay, waana dhaqan uu 5 sannadood ku shaqaynayay oo dal iyo dadba aafeeyey. Xukuumadda kulmiye ee uu hoggaaminayay mudane Siilaanyo waxay abuurtay shaki
iyo mugdi isku gadaamay Soomaaliland oo warwar iyo walaac ku abuuray beesha caalamka iyo dadkii maal gashan lahaaba dhanka xukuumadan iyo xisbigani wuxuu waxba kama jiraan kadigaya tacabkii iyo guulihii dhiga lagu hantay ee shacabiga Soomaaliland xisbiga wadani isagoo qadarinaya midnimada iyo nabadgelyada qaranka wuxuu shacabiga Soomaaliland ugu baaqayaa feejignaan iyo nabad oo la ilaaliyo waxaan ku soo xireynaa tuduci gaariye nin daweel leeyahay dambi u bad leeyahay halka doon la leeyahay isagu u daranayo ila daarmo ogola Maxamuud Xuseen Jaamac Television ka caalamiga Star TV magaalada Hargeysa